war degdeg ah goor naga soo gaaray magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug oo qarax ka dhacay. Hotel ku yaala magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug gaar ahaan dhinaca Puntland gaar ahaan aan iraahdo dhinaca maamulka Galmudug hotel ay ku sugnayeen saraakiil u hoggaaminaya taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya Cabdiraxmiid Adir ayaa wararka waxay sheegayaan in halkaas lagu weeraray qarax ilaa yahaatan ee qaraxaasi nooc u ahaa faafayn laga mahayo laakiin dadka deegaanka oo aan la hadalno waxay noo sheegayaan ama wararka la isla dhaxmaray magaalada waxa ay tilmaamay inay yihiin ama qarax uu yahay qarax gaari sidoo kale wararka qaar ayaa sheegay in qof isoo midaamiyay oo mas'uuliyiinta isku qarxiyay ilaa yahaatan xaaladda taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha qaybta 22aad ee militariga Soomaaliya General Qooje faafahay intaas dheer laga mahayo waxaana la soo sheegayaa in haatan xaaladda magaalada ay tahay mid ka cabsan isla markaasina rasaas laga maqlay kadib markii qarax uu dhacay hadaba si aan faafahin ugu helo xaaladda magaalada waxaan la xariiray Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic oo ah agaasimaha radio hayaan oo bahwadaag la radio kulmiye Muqdisho waad mahadsantahay goordhoweyd ayaa qarax uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo qaybteeda Galmudug gaar ahaan halka loo yaqaano Karama isla markaan qaraxa dadku warar kala duwan bay ka soo saarayaan mar waxay leeyahay wuxuu ahaa qarax ismeedaamin laakiin warar kale waxay sheegayaan in baawur waxaaba qarax laga soo baxshay lala eegtay goob ay ku shirayeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka marka la eegana dabcan ma jirto hadda waqtigan wax khasaara oo la ogaan karo qaraxa sida leh waayay mas'uuliyiinta la weeraray waay magacaw wararka qaar waxa ay sheegayaan in goobta la weeraray ay ku shirayeen taliya Qooje iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga qaybta lugta ayaa ku shirayaan leeyahay meesha marka dabcan wari mar rasaas ayaa dhacaysa waqtigan aan kula hadlayo meesha mas'uuliyiintan ay joogeen meel aan ka baahad ee lagu weeraray meesha ay mas'uuliyiintu ku sugnayeen waxay ahayd goob marka la eego shir ugu socday qaar ka mid ah beelo lagu heshiisanayo magaalada Gaalkacyo isla markaana goobta waxay ahayd goob shir ka socdo waxaana dadka qaar goobta waxay ka dhaceen hadii aan sawir uga bixiyo waxay u dhowdahay ama kaabiga ku haysa hoteelka Five Star iyo maqaaxida Karama ee magaalada Gaalkacyo dabcan marka la eegana halkaas shir ayaa ugu socday qaar ka mid ah ciidamada oo ayaguba dhawaan ka soo laabtay socdaal ay uga markaasi ku nabadeenayeen beelo wada degaa degmada Afar Waqo iyo Toofiq dabcan shirarka dib u heshiisiinta ayaa wali kaga arinsanayeen xilliga qarax dhacay mas'uuliyiintii la weeraray iyagu maxaa xog laga hayaa waxa gaaray xariiqo kala duwan oo aan la sameeyay qaarkood ama dadku agdhowda waxay ka gaabsadeen inay faafayn ka bixiyaan dabcan qaraxa iyo sida uu saameynta ugu yeeshay ayaguna sheegay inay warbaahinta la hadli doonaan saacadaha ugu soo aadan xaaladdu waa mid aad u cajiran maxaa yeelay ciidamada soo garay goobta markuu qaraxa dhacay kadib ayaa guud ahaan afarta jiho waxay u furiyeen rasaas culus waxa guud ahaan la xiray goobihii ganacsiga sidoo kale qaar ka mid ah isgaarsiintii ayaa wada ka maqan iyo korontadiiba walow marka la eego waqtigan xaalku hadda uu yahay mid dadku ay kasoo kabanayaan qaraxa iyo saameyntiisa waa u maasan yahay kaasi wuxuu ahaa Xasan Cabdiraxmaan Aadan Fantastic agaasimaha radio hayaan ee magaalada Gaalkacyo weli wararkii Gaalkacyo iyo qaraxa ayaan ku guujinay iminka waxa qadka si toos ah ugu jira wariyaha idaacadda kulmiye ee magaalada Gaalkacyo hadii aad maqlaysi liban cajiib soo dhawo bal waxaad ka waranta faafahinta qaraxan maxamed waa maasan tahay qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo gaar ahaan agagaarka halka lagu magacaabo wadadaastan hobyo ee magaalada Gaalkacyo qaraxan ayaa waxa uu ahaa qarax qof isoo midaamiyay oo saarnaa sida dad goob joogayaala goorow ay raadiyo kulmiye u sheegeen gaari saari five wuxuuna ku dhuftay gaari kale oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya isla markaana waardiye ka hayay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Gaalkacyo oo ay degnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada lugta oo muddooyinkii dambe Gaalkacyo u joogay nabadeynta deegaanadii ama maleeshiyaadkii ku dagaalamay
إذا نذا توثيقي أفضل واقع بريق قبل كمجر وحنا نقرح حوقي سأجده هالا قمق لي حافظة يكاكو بانتهي مجاهدة قال كعيو إنك استو قابت قرحة وكبع عي عن لقل الكرين ما دام عيد مبادنا أي شغال كورنتادنا أي كاقو عانتها مجدة يتحي وحنا وحاجر قسارة سوجر لمشي الباوع وحنا قسارها وقبادن قابتها سوق كذا شيء سوق عري بد شعبه وهالكاسي وحكو جدًا شري وهموري دمر هالكاسي قاد كوبين شري يقوى كله هالكاسي عانو كوبين شري حليه ده حليه كي مرة حالة جود مجال عيا حتى إسكك عسان وعنا باوعي ذا الله بابوليا والله قادي اسم الله ذا كويه لمجال قال كعيو هالكاسي والله جود بيليه ويا ليبان liban maxaa xoqo hayna xaaladda taliyaha ciidanka dhulka iyo sidoo kale general qojo oo masuuliyiinti goobta weerar ka dhaca ku sugnay kamid aha taliyaha iyo general qojo taliyaha ciidamada 12aad qaar ka tirsan madaxda laamaha amniga oo gordon waxa la wixii xaqiijiyeen inay bad qabaan oo ay ku jireen hotelkooda isla markaana ay san jireen wax dhibaato kale oo soo gaartay marka laga reebo askartii gaarigooda lagu dhufta gaariga kale marka qasaaraha ugu badan waxa soo gaaray waa dadka shacabka waayo ma san tahay kaasi wuxuu adeegaysiyaal wariyaha idaacada kulmiye ee magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug Liban Cajiib Haaji waxa uu ka warramayay warar ku saabsan qarax gordhow ka dhacay magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Galmudug wixii war ku soo kordhay waanidii soo gudbin doonaa deegaanada kala Boran Cad iyo Neef ku Cilshe ee dowlad deegaanka Soomaaliya Ethiopia waxa 24 saac ee soo dhaafay ku dagaalamay ciidamada Liyu Police iyo sidoo kale dadka deegaanka dagaalkaasi waxaa lagu soo waramayaa inuu sababay qasaare dhimasho iyo dhaawac dadka dhimashada dhinacyada dagaalamay waxaa lagu sheegay inay ka badan tahay 20 qof waxaana haatan socota waan sidii xal loo gaar lahaa colaadaha halka ka taagan wararkii ugu dambeeyay iyo qasaaraha ka dhashay si guudba cidda ku baxday iyo dii xal loo helay waxaan caawa ka wareysay madaxweyne ku xogeenka Galmudug ee waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdi Xaashi Carabi dagaalka socda horta beela maaha dagaalku wuxuu ka dhacay dhinaca maareeyaha haddii Soomaaliya Ethiopia dhinaca waliba Ethiopia gelinka shanaad deegaankaas Soomaalida marka waxaa dagaalada shacabka iyo ciidamada new police ee deegaankaas runtiina shalay waxaa dhacay qasaar aad u badan oo dadka soo gaaray labada dhinacba arrinta ayda ahayd maareeyaha wuxuu ahaa ilaa xalay iyo maanta iyo waa lagu jiray runtiina waa la xaliyay haddana maareeyaha wuxuu ahaa adiga dhaawacyadii meedidkii iyo waa la kala qaaday maareeyaha waxay naga balan qaadeen madaxda deegaanka Ethiopia in arrintaas si wanaag ah xal lagu dhameyn doono dadka oo barakaana deegaanadooda lagu celinayo arrintaasna maareeyaha si wanaagsan u dhamaanayso insha Allah waxaad ii sheegtaa maxaa sababay dagaalkan in ciidamada new police ka iyo dadkan Soomaalida ay dagaalamaan maxaa sababay ya waxa soo taartay dadka hore guura waa reebadii waaye maareeyay dad shubeyn deganaa waaye un waa dad oo isku dayay in la caburiyo ayagana caburka diiday laakiin haddana maareeyay si fiican ku dhamaatay insha Allah hadda anaga madaxdu waa wada hadalnay gidanka labada dhinacba waxaana ku heshiinay arrintaas inaan xalino si fiican ku dhameyno kadibna wada hadal isugu imaano meel fiicanna maareeyay muxuu ahaa way maraysa hadda wayna dhamaanay haddii Ilaahay yiraahdo wax yar waxa dagaysiyaasha u sharaxda caburis maxaad u la jeedaa calashan si ay u fahmaan may dadka saawada socota dadka deegaanka oo meesha ku nool oo dadka maareeyay markii ciidan iyo dad shacab waa garan kartaa umuleena taas waxa ka wada marka laga hadda way dhamaatay hadda waxa ku dhamaatay in dadkii habadi la joojiyo dagaalka la joojiyo dibki la joojiyo dadkana deegaanadooda ku noqdaan guriyooda ku noqdaan lana wada hadlo ciidanka madaxdooda iyo dawladooda iyo dhinaca kale dadkii kale odayaashooda iyo dhaqankoodii iyo madaxdoodii ayagana ay wada hadlaan maareeyay oo saas loo wada hadlo si fiicanna arrintaas guul loo gaaro annaga ka ahaana maareeyay aan ka qayb qaadanay arrintaas ka dawlad federaal ahaan iyo ka gudoomiyuhu ahaan labadaba maareeyay arrintaas aan ka qayb qaadano arrintaas si xal fiican loo gaaro oo meel fiican loo dhameeyo dowladda maxaa diiga sheegi kartaa intaad xog hayso qasaaraha ka dhashay dagaalkan dowladda qasaaraad dadka Soomaaliyeed waa wax dhintay labada dhinacba marka waxba macna ma sameeyneysaa intaas aad dhimatay in la dhaho dadkaas inta dhimatay Allah u naxariisto runtii muhiimna waxa in dagaalka la joojiyo oo waxaan ku baaqaynaa maaragtay in la joojiyo habadaas mar dambe ay dhicin maanta ma dhicin alxamdulillaah saan qorsheeyayna ma dhici doonto in mar dambe hadda kadib is soo noqon marka macna ma sameeyneysaa waxa intaas aad dhimatay dadka waxa macna sameeynaa in dhiga Soomaaliyeed la joojiyo dowladda ciidamada new police waa ciidamo ka tirsan maamulka dowladda deegaanka
Soomaalida Ethiopia waa ciidamada arimaha amniga ka shaqeeya dadkan oo dad shacab ah ciidamada amniga iyo dadkan shacabka ma waxa isku qabsadeen arimaha ku saabsan deegaanka ma waxa jira arimaha qabaail oo ciidamadii in beelo ay u kala baxeen ee dadka deegaanka ay dagaalamaan waxaad dul istaagtaa dulucda sababta dagaalkan ma dadkan deegaanka dagaalka horta wuxuu qusayaa marka waa macnaa waa deegaan ahaan waa deegaan dul waa waxa maarka buuq ka socday dagaalka kulliiba de ciidamadaana waa ciidamadii meesha joogay marka waa ciidamada ciidamo u abaabulan qaab qabiil dadka ma aan isaas kuma dhahay aan isaas kuma dhahay laakiin dadkan waa dadkii meesha deganaa oo maareeyay muxuu ahaa dadkii meesha deganaa waaye iyo ciidankii maartii dagaalkaas u dhaxmaray arrintaasna hadda waa anagana ku baxnay madaxda sare oo dalkaas uu ku soo baxday meel fiicanayna hadda maraysa runtii aad iyo aad u fiican maxaa soo celcelinaya dagaalka maahan markii ugu horeeyso oo dowlad deegaanka ciidamada iyo booliska iyo dadkan shacabka ay dagaalamaan maxaa soo celcelinaya dagaalkan dagaalka waxa soo laaday dadku waa dad Itoobiyaan ah ayaga xataa xaqiiqda ka yihiin oo dadkaasi la tikin yihiin marka waa macnaheedu waa soo laay mar walba dadka Soomaalida la socotaa deegaanka iyo jirooyinka iyo magaalooyinka iyo aalashii biyaha iyo waxa soo dhan waa mar walba la isku haystaa nimanka ciidankaana waa nimankii meesha joogay waa marka waxyaabaha soo laay moogi hadda wax kale oo saas ma jiraa waxaan rajaynaynaa arintaas inay dhamaato meel fiican inay maraysa hadeer waxaan ku baaqaynaa si hadda aan ku heshiinaba labada dhinac ayna mar dambe ay xabad dhicin maaragtay dadkan xabada joojiyaan dhiig Soomaaliyeed daatana macna ma sameynayo sidaas arintaas ay ku dhamaato insha Allah wararka qaar waxay sheegayaan madaxweynaha ku xogeynay ciidamada New Police ay diideen in meedadka dhinacan kale dadka deegaanka meedadkooda ay dugtaan dhibaato caynka in deegaanka wali uu ka taagan yahay wararka maxaad noo sheegi kartaa yaana warkaas ma maqal laakiin waxaan ku hubaa kulli dadkii shalay dhintay badi in la xabaalay maanta dadkan la xabaalayo maaragtay wixii ay ka dhintay iyo wixii anaga naga dhintayba intaba in la xabaalayo marka arintaas kulli ma aqaan meesha ay ka maqashay laakiin haddii marka hore dagaalka socda xabadi socota meed lama xabaali karo laakiin hadda marka xabadi kale istaagtay meedkii waxa dhan iyo waa la xabaalay deegaankii dhibaato ay ka dhacday madaxda deegaanka Galmudug iyo kuwa dowlad deegaanka ma isku tagteen oo xal ma raadiseen marka laga togo in warbaahinta baaqiye laga diro waa la tagay waxaan dirnay ciidamaan dirnay ciidamada Soomaaliyeed tagay oo deegaanka tagay iyo ayagana ciidamay soo direen waa la isku yimid arintaas waa lagu wada hadlay waana mid aan ku sheegay shaqooyinka la qabtay meel fiican maray hadeer waa yahay marka hadda ugu dambeyn maxaad ku baaqaysaa oo arimahan dagaalka la xiriir runtu waxaan ku baaqaynaa in dagaalka uu mar dambe soo noqon wax macnaheena ma sameynayso in maaragtay maamulka dad Soomaaliyeed ee dhintaan labada dhinacba waa Soomaali waaye ama ciidan ahaadeen ama shibil ahaadeen marka dadkana waa maaragtay meelaha oo qolo walbana ay ku nooshahay ilaahay ku nooleeyay in lagu xurmeeyo dad kalena maaragtay ammaanka ay sugaan shaqadana maalisaas loo wada qabto lana wadana waxaana ka shaqeyn doonaa in maaragtay nabadaas aan qayb wax ka qaadano inta marka odayaasha iyo annaga iyo dadka maaragtay madaxda labada dhinac ay isku imaanayaan oo hawshaas si fiican loo dhameynayo dadka shacabka aan ka codsanayna inay nabadda nagala qayb qaataan insha Allah kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha ku xogeenka Galmudug ee waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdi Xaashi Carabi waxuu ka warramayay dagaal maalmihii dambe ka tagnaa deegaanada kala Booran Cad iyo Neef Ku Celshi oo dowlad deegaanka Soomaaliya Ethiopia ka tirsan.